tani waa sheekada afar qof iyo kooxda ku caan baxday dilka abuurinta siyaasiyiinta ka aragtida duwan agajuglaynta afduubka iyo cabsigelinta wariyaasha nabad iyo nolol saxaafadda dhan dhammaantiin gudaha ku jirteen xukunka waa dhageysateen saadag wuxuu soo wacay yar ka mida waardiyaha cabdiraxmaan haddii alla ku run yahay buuraa beri agaasimo ka ahaa jiray iyo xilkaa looga qaado waxaan garan haddaba anigoo ka mid a milkiilayaasha shirkadda bilicsan waxaan ku wargelinayaa ummadda soomaaliya iyo cidda go'aankeeda lahayd runtii waa layska ogyahoo muddo saddex sannad ah uu dowladdan hogaaminayo madaxweyne farmaajo waxaay gashay khaladaadkii ugu waaweynaa ee xagga caburinta siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ama dhallinyarada aan ku qanacsanayn habhogaaminta xukuumadda nabad iyo nolol tusaale 17-kii sebteembar sannadkii 2017-kii xilli sakh dhexe u habeennimo ah ayaa sifo sharci darro ah sida ay sheegtay maxkamadda gobolka banaadir lagu weeraray guriga hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur ku dhawaad shan qof ayaa si bareer ah loogu dilay weerarkaasi afar ka mid a waxay ahaayeen ilaalada cabdiraxmaan cabdishakuur halka qofka kalena uu ahaa darawalkiisa waxaa sidoo kale dhaawac loo geystay xabsigana loo taxaabay hogaamiyaha xisbiga wadajir qudhiisa dacwada qaybteeda horaa dhammaatay qaybtii dambena way furmi doontaa oo aniga xaqa aan lahaa ciddii ugu soo bana abuuratana beenteedii waa la caddeeyey waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka haysataa waa laga gudbay xilligii qori caaraddiisa wax lagu maquulnahay dalkaana xili dib loo celiyo ma joogo dastuurka iyo sharciga ka taliya tarii ku-xogeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa oo xilliga uu weerarka dhacayay ku sugnaa guriga hogaamiyaha ayaa ka waramaya qaabka uu dhacay weerarkaasi say ku soo galeen marka waxay ahayd saadag wuxuu soo wacay yar ka mida waardiyaha cabdiraxmaan cabdishakuur dastaafkiisa oo isyaqaaneen ayuu soo wacay telefoonkiisa wuxuu ku yidhi waa saadaq iga fur albaabka madaxweynahan u wadaayan cabdiraxmaan maadaama uu ahay murashax madaxweyne ina madaxweyneha loogu tafsiganaa marka wuxuu madaxweynahan warqad u wadaa iga fur ila wiilkaa joogoo nooloo hadlay marka wiilka saadaq uu yiqiinan automatical albaabka uu ka furay markuu ka furay wiilka wuxuu dhahay haraantii ugu dhufteen uu dhahay iyo qori baadka waxay taa ma aqaane waxbaa marka albaabka fura laygu dhufto u dhahay wuu soo waxay wiilka marka waxaan dhacaayo dhan wiilku dhulka u yaallaa mar dambuu gadaal ka soo dhahay marka saasay ku soo gal markay soo galeen askartu nimankan waardiyaha oo meel ay ku casheeyeen oo qaad u yaallo fadhiya bay u tageen xabaday ku qaqabteen saasay ku laayeen cabdiraxmaan cabdishakuur oo ah siyaasi aad u dhaliilsan habhogaaminta madaxweyne farmaajo ayaa weli ah cadaalad suge u ooman in laga meyro dhibaatadii loo geystay labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo sharciga ka weynaato xildhibaanada baarlamaankan waxaan ugu baaqayaa dalka waxaa lagu wada joogi karaa waa sharci ciddii gabtay mas-uuliyaddeeda inay kula xisaabtamaan labada aqal dhexdoodaas kani waa shaadoor xaaji waa agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada soomaaliya xilligii dowladdii xasan sheekh maxamuud si sharaf iyo mas-uuliyad ay ku jirto ayuu xilka ugu wareejiyey agaasimaha xilligan xilka haya cabdinuur axmed shaadoor waxaa loo wareejiyey la talin warfaafin guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir allah u naxariistee marxuun cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariisow shaadoor ayaa ka qayb galay xaflad madaxweynihii hore ee xasan sheekh maxamuud uu ku soo bandhigayay aragtida hogaamineed ee xisbigiisa wuxuuna madasha xafladaasi ku soo galay sabir uu ku muujinayo inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka furitaanka xisbiga UPD ee uu hogaaminayo xasan sheekh ha yeeshee maalintii xigtay ayaa injineer yariiso lagu amray in shaadoor uu xilka qaadis ku sameeyo aan ka sii socono waa abwaan cismaan cabdulaahi guure si kale haddii aan u dhigno waa maareeyihii hore ee golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka welina ma aadan fahmin aan sii jilcinno waa hal abuurihii hal heeskii ficil ahaan u hirgelay ee isxilqaan oo hadda lagu dhisayo xarumo badan oo ay dowladdu leedahay dhowaanna la qorsheenayo in tiyaatarkii uu isaga dhismaha ku bilaabay xariga laga jaro war laga sii baahiyo idaacad uu leeyahay abwaanka lagana bixin kari raaligelin buuxda ayuu xilkiisa ku waayay waa dulqaadasho la'aanta ee xukuumadda hadda dalka ka jirta ee nabad iyo nolol xilka qaadista abwaan guure waxay ahayd mid aan loo marin nidaam sharciyeysan tusaale inta uusan guure xilka qabanin waxa uu xilka agaasinka idaacadda uu ku wareejiyey burhaan diini faarax waxaa jirtay waddooyin badan oo looga baaqsan karay xilka qaadista abwaanka sida in sharciga ay ku kala baxaan wariyihii ama taftirihii sababtu u ahaa baahinta warkaasi laakiin lama sameyn intaas waxaa loo bareeray abwaan guure oo dalka turkiga jooga in si lama filaan ah xilka looga qaado anigu raadiya kulmiyadda intaan maareeyaha lay magacaabinayaan agaasimo ka ahay
maareeyaha markii la ii magacaabana haddii alla guuro agaasimo kalaan xilkeedii ku wareejiyey maamulo kama yihi waa raad iyo madax bannaan oo magaalada ku yaalla marka haddii alla guuron yahay war uu sheegay in la yidhaahdo haddii alla guuron yahay guuraa beri agaasimo ka ahaa jiray iyo xilkaa looga qaado waxaan gara waayo waaye laakiin haddana waa ku qanacsanahay in laiga qaado sababtoo ah marar badan ayaan la kulmay dhibaatooyin badan oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba ay ugu qabsadeen war idaacadda ka baxay ama haddii alla guuron yahay barnaamijyo sheekooyin oo idaacaddu ay samayso. Kani waa Cabdiweli Ibraahim Aadan Garyare. Muddo badan uu warbaahinta ku jiray kasakow waxa uu ahaa nin waqti badan qurbaha ku noolaa. Sannado kadib waxa uu jeclaystay in aqoontiisa iyo waayo aragnimada uu ka dhaxlay noloshii qurbaha uu ugu adeego dadkiisa duruufaha adag ku jira waqtiga doorashadii xildhibaannimo ee dhammaadkii sannadkii 2016 si uu xildhibaan qaran ee golaha shacabka uga mid noqdo ayuu juhdi iyo dadaal badan ku bixiyey. Laakiin musuq maasuq uu kala kulmay guddigii doorashada xilligaas iyo cadaadis kaga yimid maamulkii galmudug ee uu talada u hayay Cabdikariin Xuseen Guuleed awgii waayay u suurtageli weysay rajadiisii ahayd in uu ka mid noqdo tirada 275 xildhibaan. Guuldaradiisii ma aysan niyad jibinin. Muddo kadib wuxuu keenay hal abuur ku cusub guud ahaan geyga ay degto Soomaalida, taasoo ah shirkad isgoysyada magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhista goobo ay shacabka gawaarida ku sugaan ayuu maal iyo maskax ku bixiyey. Bilicsan oo ah magaca shirkaddiisa wuxuu ka hirgeliyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo magaalada Garoobe oo caasimad u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. In uu dhaliilo siyaasadda xukuumadda nabad iyo nolol haddana waa nin aragtidiisa ama fikirkiisu cad yahay. Wuxuu rabana in uu ku hadlo aan cid kala gamban. Waa dodyaqaan aftahnimada way u sii dheer tahay la jaanqaadka ama la socodka xaaladaha siyaasadeed ee dunida. Bilooyin oo ay xafiisyada shirkadiisu ay shaqooyin badan ka socotay sida xafiiska weyn ee magaalada Muqdisho kan Garoobe qorshuhuna ahaa in Hargeyso iyo Baydhabo laga hirgeliyo xarumo kale oo dheeri ah. Waxaa xarunta Muqdisho booqday Allaah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan yariiso maalin un booqashadiisii farxadda ku dhahnayd kadib maalintii xigtay waxaa amar lagu siiyey in shirkadda Garyare uu mas-uulka ka yahay shaqo joojin lagu sameeyo ilaa iyo amar dambe. Sababtuna waxaa lagu saleeyey in Garyare uu mucaaradka dowladda ka mid yahay. Garyare oo ka duulaya amarka dowladda iyo xukuumadda nabad iyo nolol eegayana in muqaddas ay tahay soo celinta bilicda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayuu go'aansaday in uu iska casiro mas-uuliyaddii uu ka hayay shirkadda bilicsan. Anigu ma noqonayo kuwo mid raaca waddada ay raacday dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Haddii aad shalay maqli jirteen qashin xaafad laga guro niman hoggaamiye kooxoodii ah oo isbaaro u dhigta oo diiday in la qaado dowladda Soomaaliya maanta waxay bedeshay inay tiraahdo bilicda magaalada Muqdisho lama soo celin karo haddii aadan anigu gulwada ii ahayn. Waxaan ahay Maxamed Bulbul waxaan soo wadnaa barnaamijyo kale xog bilo ku xirnow.